waxaan kaloo xusayaa una mahadcelinayaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo qeyb weyn ka qaatay amba kabaa mashruucan. Anu in yar baan farsama hadlaya. Mushaharka waxaa lagu bixiyaa 4 nooc oo kala dambeeya taariikh ahaan. Amba cash baa lagu bixiyaa, amba check baa lagu bixiyaa, amba direct debit baa lagu bixiyaa, account buu ku dhacaa, amba walletka mobilkaaga seetu ku dhacaa. Inagu waxaynu ku bixinaa cash. Waa habkii ugu horreeyay weeye, habka walletka waxa u dambeeya inuu guurayno. Habka laakiin ugu horreeyay wuxuu ahaa habka buu ahaa maxaa yeelay cashka. Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaa gabad cash ku qaadatay oo saad doontaad u isticmaalaysa laakiin in dhibaatooyin buu leeyahay. Dhibaatada ugu horreysa wax weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaarka ay wax ka dhinmaan, amba kaasheerka ay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handalgaraynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa. waxa kale oo ay leedahay lacagtii waa lasoo qaadayaa, meel baa laga soo qaadayaa, khasnad waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo, xamaal baa saaraya, gaar baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash. Goobta la bixinayo markay timaado kuyuba loo geliya, lacagta iska taala guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka. Marka habkanaynu hadda u guuraynaa runtii wuxuu inoo keenayaa fawaaid fara badan buu inoo keenayaa. Waayo waxyaabahaasoo dhan ayuu xal u yahay. Mar wuu fududaynayaa, mar waa safe, mar waa safe, waxa weeye waa isku badbaadaysaa, mar lacagtii baa kuu shaqaynaysaa, mar dad fara badan oo aan imika account lahayn baad account u samaynaysa. Waxaynu korinaynaa dadka bankerka, banked people ayaynu korinaynaa. Marka horta wuxuu leeyahay fawaaidkaas oo dhan buu leeyahay. Waxa markaa loo baahan yahay labada hay-adood ee arrinkan sida tooska u khuseeyo, gaar ahaan bangiga dhexe iyo Somtel iyo Telesom, inay adeegooda wanaajiyaan si markaa inta ka maqan ay ugu soo dhiirato ayaa runtii ayaa loo baahan yahay la doonayay. Anagu haddaan wasaaradda maaliyadda waxaana wasaaraddii ugu horreysay lagu bilaabay. Kuwa kalena insha allah way nagu daba jiraan oo way soo socdaan. Waxaan kaloo igu bashaareynayaa cashuur bixiyaha iyada laftigeeda sanadkan gudihiisa aanu suurto gelin doono qofka cashuurtiisa inuu ka bixiyo mobaylkiisa. Imika cashuur bixiye haddaad tahay ood meherad leedahay, waa lagu imanayaa, xafiiskaa tegaysaa, waa la qiimeynayaa, waad noqonaysaa, hadda lacagta waad soo qaadaysaa, waad soo noqonaysaa. Waxa weeye waqti badan baa kaaga lumaya, waqtiga qofkaa ka lumaya dee qaran ka maqan yahay. Marka insha allah waxaan ku dadaali doonaa inay suurto gasho hadduu dukaankaaga iska jooga inaan kuu soo diro lacagta lagugu leeyahay cashuurtaada waxay tahay, iyo aad halkaaga jooga cashuurtaada bixisaba.